siyaasiga cabdicasiis yaasiin xuseen yaasiin yare oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey dhallinyaro, aqoonyahan iyo waayeel, kuwaasi oo kaga hortagay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Madasha soo dhoweynta siyaasiga ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynaya siyaasiga, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey in siyaasigu mar kale uu ku soo guryo noqdo dalkiisa hooyo. Maanta halkaa waxaan u taaganahay siyaasigeena weyn, marna waa awoogay aniga, marna waa awoogay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaagii hooyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta bisha 24 tahay, waxaan soo dhoweynaynaa siyaasi Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo ah siyaasi la dareena bulshadiisa, ku soo dhawo dalkaaga hooyo. Waan ku faraxsan inaad mar labaad iyo mar saddexaad baad soo dhawaato. Waxaan rajaynayaa insha allah bidnillaahi kariim inaad noqoto mid ka qayb qaata wadajirka iyo isku haynta bulshada aad matasho. Ku soo dhawo waddankaagan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saaka halkan waxaan kusoo dhaweynaa taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2022-ka. Siyaasi Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo kasoo kacitamay dhanka iyo Ingiriiska. Siyaasiga waxaan leenahay soo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow. Waxaad kusoo beegantay xilli siyaasadda dalku ay u baahnayd oo ururadiina la furay. Maasha allah, soo dhawow waan kula naadeer qaali. Welcome. Asalaamu calaykum. Maanta oo bishu tahay 24, waxaanu halkan isugu soo baxnay inaanu soo dhaweyno siyaasigeena Cabdicasiis Yaasiin Xuseen oo ilaahay nabadqab keenay dalkiisii hooyo. Anugu hadal kale uma kicin, laakiin waxaan leeyahay soo dhawow Cabdicasiis, si fiican oo kalgacal iyo walaaltinimo iyo qalbi furan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay siyaasiga Cabdicasiis Yaasiin Xuseen, isaguna ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan uu dalku ku sugan yahay, isla markaasina u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee madashan ku soo dhoweeyey. Kolley hadal badan geli maayo maanta. Xilli kambeyn laguma jiro, laakiin saddex qodob baan dul istaagayaa. Saddexda qodob waxa weeye hambalyeyntii baarlamaanka Ingiriiska iyo ururada dhowaan la furi doono insha allah ayaan taaban doona haddii la yidhaah. Haddaan ku horeeyo hambalyada baarlamaanka Ingiriiska ee dhowaan ka dooday qadeedii Somaliland, waan halkan banka hambalyeynayaa. Waxaan kale oo aan halkan bulshada reer Somaliland aan fariin uga furayaa, maadaama ururadii la furayay bisha May in ay ka fiirsadaan cidda horjoogaha u ah urur kasta oo qofkaas waxay weeye waa qofka hadhowta noqon doona qofka waddanka hogaaminaya. Marka in aad looga fiirsado ayaan u soo jeedinayaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye waa abaaraha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu ka jabiyo abaaraha iyo sixir bararka dadka isu raacay. Dhammaan bulsho weyntana waa salaamaya reer Somaliland meel kastay joogaan. Wadadan aad u jecel goba samir badan. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.